السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسحاب تدخلي على كسل واجنا الكي مارين تيجنا الكوكين هوش قاعد دنس أركضاش لار ميربا نسل سنس إن ما أنتو هم برنينا نتان يرتا وسؤاله سؤالا إن شاء الله مرك الله ربعنا كسقينا next lesson chapter كم ونو دمار ربع عشر كان إيوه أكلي من كم كليا لبنان إن بق أكلي من chapter كوكوات أما ينتك كوكوات marka in kelima listes aan baranayna maanta in erayada oo ku jira chapter-ka dhan aan laga soo saaray kadib inta lagu soo qoray marka waa similar waa magacyada sida dad qof macalin arday wiil gabar xawaas oo kale waxa la dhahaa similar waa magacyo in waxa kala baranayna waxa la dhaho filler waxa la dhahaa ficilka ama shayga wax sameeya hadda intaan karinaya waa socdaa waa ficil معناها وحا أقرنايا عشران قرايا كواس محل لها فعل إنجليش فابا لها فاب إنجليش مركوا فعل إن وحا كلو برنينا وحلا دهو كاليب إفيدلار كاليب إفيدلار وحلا دها أريد إنجليش إكسبريشنز إنجليش لها إكسبريشنز هو أريد مركوا سكو قبطة معنا سمعين عيو إن سكو قبطة معنا سمعين عيو أيال لها مركوا لبا أريد مركي لبا واد كلا ومركوا سكو دارو معنا سمعين عيو حلا دها in expressions ama kalib efedelar marka waxa rabaa erayada insha Allah ina dhameeyo ay kala way badan yihiin ama si oo ugu wareerina dhameeyo insha Allah Soomaaliga ku sheego iyo dhawaaqooda in marka insha Allah baa bilaabayna ila socda I hope ina ujeedin in similar kana ka bilaabayna marka koowaad qaybta similar ka baranayna magacyada qaybta ama kor baranayna kadib ficilka oo inta then waxa ugu daba marinayna kalib ifeedelaarka marka kana ka bilaabayna insha Allah in midka koowaad haddii ama isim waa iska magac baa taqaan isim ama haddii isku waxda haddii lagu dhaho sinin adinne ama haddii haddii lagu dhaho neem meesha warqada ay ku qoranta magac in you full name ama loo kaleeto afterkiga haddii aku qor haddii daartid waa magacaada qor soo adinne waxay dhahaan magaca aabahaaga iyo waxa ina marka adi waa magac ama isim waa magac arch waxaa la dhahaa geedaha ama geedka caadiga ah oo aad taqaanin oo baxa waxaa la dhahaa arch kan waa isim ama adi ad bisa dhahaan adi waa kalima ad isim waa magac arch baashan waa yumisha geedan lagu dhawaaq waa silent kaliya waxay kala qaybinaysaa erayada marka H waa geedka alcohol waxaa la dhahaa alcohol waa alcoholada ama qamriga la cabo oo drugska ah oo alcoholada ama qamriga peer ah waxaa la dhahaa alcohol Almania waa wadan wadanka Germany ama Jarmalka waxay dhahaan ayaka af Turkiga Almania anelargunu ane hooyo ahayd larne anelarne waa hooyooyin lar wixii wata waa jamac waa soo qaadanay gunnu waa maalin marka anelargunu marka isku qabto waxay noqonayaan maalinta hooyooyinka la soo qaadato loo dabaaldego wadamada maalinta gaalada waxay u dabaaldegaan maalinta hooyada maalinta caruurta maalinta hebelowga waxaa soo marka anelargunu waa maalinta hooyooyinka la xuso araba waa gaariga ama car araba gaariga caadiga yarka la wato ama hal dhaha araba afukat waxaa wad wadaay soo raxsadaaya maadbo kamerada ay kor kaadaan soo marka afukat maxaa la dhahaa qarinka ama lawyerka oo qofka markuu dambiyeel noqdo ama asagoo dambi lahayn buu ku dooda maxkamada ugu dooda qofkan dambi maroo kale waxa ma uusa sameeyo kale marka qarin ama lawyer ama waxaa la dhahaa afukat afustoria waxaa la dhahaa afustoria wadanka Austria maxay ka dhahaan afustoria waa wadanka Austria wadanka Austria Yurubtan ku yaala meelaha Jarmalka ageeda ku dhegan oo Austria ayaga afustria dhahaan as waa wax yar little ama wax yar as chok aa kasoo horjeeda wax badan ah like many iyo little sidii
marka as waa wax yar hadii baba baba waa aabe eridan qaar hore usoo qaadanay baba waa aabe baba aabe bahce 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 waxaa la dhahaa beerta bahce bahce waa beerta beerta ama gardens beer farmer waxaa loo yaqaanaa beerta oo ama wax khudaar ku tala miyuu kala beerta oo guriga ama uu leeyahay weyn waxaa la dhahaa bahce beeraha oo guriga qabaan oo guriga leeyahay guriga kale maybe meel wax degan tahay guriga qayb weyn uu leeyahay oo guriga micnaha beertiisa ah marka bahce ayaa lagu dhahaa balik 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 waa malayga balik waa malayga balik malay balik banka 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 waa bangiga lacagaha la dhigto ama laga baxsado ayaa waxaa la dhahaa banka hobina ujeedin banka bardek bardak bardak sorry bardak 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 waa koobka biyaha lagu cabo glaska glaska oo cabitaanada ama biyaha lagu cabo oo koobka ahayn bakeriga koobka shaaxa maahani kan dheedheerka glasmanka oo cabitaanka iyo biyaha lagu cabo bardak aa ladhahaa bardak bay waa gentleman ama mudane sida ninka oo kale hebel bay axmed bay cali bay marka bay waa saa ama mudane marka bay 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 waa master ama meesha laga meesha gaba naagtan laga dhaho missis ninkana master laga dhaho waa bay gabadhana maxaa la dhahaa bayaan bayaan bay bayaan bay bayaan gabadhana bayaan la dhahaa waa lady ninkana bay gentleman gentleman ama lady ama mudane meesha laga dhaho mudane iyo mudanada mi ahaa mudane mudanad sorry af soomaali ka soo qarayaa mudane iyo sidoo kale gabadhana maxaa la dhahaa marka waa sida sorry af soomaaliga ay guriyo mudane marka sidaasaa laga wadaa waa master iyo missis ama gentleman iyo lady soo marka bayram aymaanina bayram bayram waa ida bayram bayram iid anagay dhahna ayaga iida oo la ciido oo soonka ama iidweyneeda waa bayram bayram waa ciida bayram bebek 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 waa cunuga yarka baybiga ah ilmaha markay yaryihiin hal sano iyo wixii ka yar labo sano wixii ka yar waxaa la dhahaa bebek cunuga yarka waa baby ama ilmaha yaryarka bebeka la bebek bebek bay bay waa isagana waa saa mudane ama saa mudane mudanaha sidoo kale waa isku meeshii labadan waa isku mid xabasas difference uma dhexeeya bay iyo bay bay ayaa la dhahaa bay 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 waa micnaha mudane mudane qofka oo ama halki maamulka ah qofka adiga kaa sareeya ama booska ah aa bay hebel bay cali bay marku waa hebel bay adeesa hebel bay he hebel bay micnaa hebelkii indheeso waa pay bay bilet biletkan waa tigidka bilet bilet waxaa la dhahaa bilet bilet waa tigidka tigidka baska lagu raaco ama diyaarada la jarto aa bilet la dhahaa bilet bilkisyaar bilkisyaar waa computerka bilkisyaar computerka bilkisyaar plashik plashik waa dharka wasaqda ah aa plashik la dhahaa marka bilkisyaar bilkisyaar waa computerka ama laptopka ayaga magacyo uma kala lahaa labadaba waxaa laisku dhahaa labadaba waxaa laisku dhahaa bilkisyaar bilgisyaar bilkisyaar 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 marka bilgisayaar bilgisayaar hawlwaaqsa bilgi bil intaas kuwanaagsan bilgisayaar sayaar marka bilkisyaar waa kombiyuutarka ama laptopka isku magac yihiin plastic plastic waa alaabta plastic alaabta ayaa la dhahaa
انجلشكا ديشيس الله ما علاقتا مع عونتا بسماليكا مع عون علاقتا عونتا لغو عنو اما مع عونتا سحنتا بسيدا بسماليكا ويقانا ميبا بسماليكا اسكا مغاحي بداني هاي سو حالا لها بلاشيك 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 برو برو حالا لها الميسكا او حنا لغو قرطة وميسنا وحكو قرانيسي ميل قاندا او وحالا قشتالي desk ya english kala dhaha desk marka waa midka oo qaanadaha leh alaabta aad gashanaysid buugaagta iyo qalimaanta aad gashanaysid qaybta korona wax ku qoranaysaa maxaa la dhahaa puro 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 piuk ay maanaan arka piuk piuk waa wax weyn ama laaja ama ballaaran wax weyn ballaaran qolkaano kale odda piuk then f piuk gurigu waa balaaran yahay qolku waa balaaran wax balaaran ama weyn ayaa biyuk ladhaa waxaa weynyihiin way balaaran yihiin waa wax weyn oo kale biyuk qofkan oo kale weyn oo kaleeta waa la degsadaa biyuk marka biyuk waa wax weyn jami jami waa masjidka lagu dukada masjidka weynka ah kuwa yararka ah oo masjid ee dhahaan kuwa yararka ah oo meelaha isbitaalaadka meelaha shaqada ku yaalo qeybta wey sida qeybta lagu dukadaba leh kuwaa masjid ee dhahaan laakiin kan maxaa la dhahaa waa kan weynka ah masjid masaajid waa weynka ah ayaa waxaa la dhahaa jami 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 jetfal jetfal waa rulada ama mastarada jetfal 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 rulada jetfal jetfal waa rulada jetfal jefis jefis waxaa la dhahaa miro la cuno jefis waa miraha oo sida oo looska oo kale miro looska web ama qaybo looska kamid a ayaa la dhahaa let me show sawir aan ku tusaayo waa jefis waa mirahaan oo kaleeto oo meesha ka muuqda imajyada geynaya marka mirahan oo looska oo kale ah ama looska wey qofba magac u yaqaano loos waa qeybo looska kamid a marka jenar ahaan loos marka ladhaha way badan yihiin waa dhowrno marka mirahan aa ujeedina waxaa la dhahaa jefis jefis waa mirahan jefis waa mirahan marka meeshaan aa marinay jefis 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 aa wadhawaaqasa miraha looska oo kale ah oo la cuno oo la isticmaalo jamashir jamashirna waa maxaa la dhahaa makiinada dharka lagu dhaqda maxaa la dhahaa jamashir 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 sorry jamashir jamashir waa makiinada dharka lagu dhaqdo ama washinka loo isticmaalo wax lagu dhaqdo clothes-ka dharka jamashir aldhaha makiinada dharka jamashir makiinasina aldhaha jamashir makiinas aldhaha jamashirna aldhaha janta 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 waa boorsada oo lagu labisto boorsooyinka lagu labisto kuwa dharka maaha kuwa lagu labisto oo la qaato ama nin ha qaato ama naag ha qaato ama kuwa buwaagta lagu qaato wiilale gabdho maka lamaha janta janta jarshi jarshi waa suuq suuqa suuqa meelaha markedyada oo suuqyada weynka laga adeegto oo daboolno oo marka oo xoga hoolalka amoolka weynkaana ahayn waxaa la dhahaa jarshi jarshi waa suuqa kawaweynka ah ama suuqa laga adeegto jai jai waa shaaxa ama tiiga ama shaaxa la cabo ayaa waxaa la dhahaa jai jecek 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 waa flowerka ama ubaxa jecek jecek chin chin waa wadanka china chin sidaan u qoran waa china waa wadan china chin jujug jujug waa ilmaha ilmaha markii babyga kasoo roonaadaan wax yar hal san wixii kasoo weynaada maxaa la dhahaa jujug intu ka qaangaarin jujug aa la dhahaa intas ilma u qaangaar waa ciyaal ama ilmo jujug jokna waa wax badan jok waa hadday aas aan soo aragnay marka aaska ay opposite ku tahay aas wax yar aheyd marka jogna waa wax badan wax badan jog jog insaan jog xayawaan laar jog xayawaan wax aan xayawaano badan ay jiro
jooga insaan dad badan ay joogo ama insaan badan. Defter, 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 defter waa buug wax lagu qorto oo excess buug ah oo asagoo play ah oo waxa lagu qorna la soo gudanaysa kadib casharada ku qorto. Buugta casharada lagu qorto ayaa defter la dhaha. Defter, defter. Denis, Denis, Denis waa badda, badda ama sea, badda. Denis, badda. Denis, maybe af Soomaali kala bad tamaba u aqaanin bad la u garanaya. Marka Denis waa badda ama Englishka sea ayaa la dhaha. Denis, Denis, Denis. Ders, ders waa darsiga casharka ah oo la dhigto. Ders, darsi waa casharka ama darsiga la dhigto la akhristo ayaa la dhahaa. Ders, ders. Dom gunu, dom gunu, dom gunu waa birthday-ga ama dhalashada. Dhalashada ayaa dom gunu la dhahaa. Dhalasho, dom gunu. Hadda lagu dhaho dom taarihi haddii lagu dhaho kale waxaa laga wadaa taariikhda dhalata. Dom waa dhalasho. Dom gunna waa maalin, marka waa maalinta dhalata. Dom gunu waa dhalasho. Dom taarihi haddii lagu dhaho waa taariikhda dhalata, qor sanadka dhalatay, bisha dhalatay, waxa dhan qorisa maalinta dhalatay. So dom gunu waa dhalashada. Ma qofka dhalasho dhigana habbaaday oo kaleeto, marka dom gunu waa habbaaday ama dhalasho. Doctor, doctor waa dhakhtarka caadiga ah ama doctorka aan ingiriiska la dhaho. Marka ayaga doctor erigo english u kiimaa, so meeshaan keliya bedeleen oo ka aday kaliga ayaga sida chee u taa. So doctor waa dhakhtar. Dulap, dulap, dulap waa armaajada dharka la gashto, bugaagta la gashto. Armaajadan ayaa waxaa la dhahaa dulap. Dun, dun waa aroos. Dun, aroos ama wedding ayaa la dhahaa. Dun, dun, dun waa lagu dhawaaqaa. Dun waa laba u, tan waa silent, waxaan waa yumishaagida waa silent. Marka dun lagu dhawaaqaa, dun waa aroos ama wedding. Exane, exane waxaa la dhahaa farmashiga, farmashiyaha daawooyinka lagu gado ayaa la dhahaa exane, exane, exane. Exane, exane waa farmashiga oo daawooyinka lagu gato oo farmashiya caadiga English pharmacy la dhaho, af Soomaali pharmacy la dhahna. Ekmek, ekmek, ekmek waa rootiga, rooti. Ekmek, bread, English la dhaha bread. Ekmek waa rootiga. Elbise, elbise waa dharka. Elbise, elbise, elbise waa dharka. Qaybtan kala imaanana isimka aad u badan yaa kan waxaan dhan waa isim, marka magacyada aad u badan yihiin. Elma, elma waa tufaaxa. Elma. Erkek, erkek ades. Erkek waa wiil ama boy. Wiil, erkek. Gabadha kiis aldaha wiilkana erkek. Erkek waa wiil ama boy. F waa guri. F, guri. House, guri. F, faare, faare. Alagidka faare, faare waa doliga. Doliga ayaa faare la dhahaa. Fendik, fendik, fendik waxaa la dhahaa miro ayagana looska camal u eg oo la cuno ayagana, oo sida macnaha granatskaas oo macnaha ay ku jiraan waa isku gruubyo ama looska wada u yara egyihiin, way ka ballaaran yihiin, way ka yara kuusiyaan ka walaa fendik. Sawir ahaan aan ku tusayaa fendik. Findik waa kan aha. Findik mirahan allaha. Findik kuya daya wada u yara egi xoogaa waa loosku egyihiin, waa ka yara adag yihiin. Aniga af Soomaaligooda ma garanayo, qofka af Soomaali u yaqaan hoos kusoo qoro magacooda. Hadda af Soomaaliga af Soomaaligooda garanaysin hoos kusoo qora insha allah. Marka aadaa wadankan looga isticmaala findikan, waxay ka sameeyaan chocolate-ka, cuntada ay ku darsadaan, ayagoo caadi oo duban oo samaysan sidii looska oo kaleeto oo baca kusii jirana la cunaa. Aada loo cunaa, aniga hadda ka hor ma garanay wadankaana ku barto findig. Maybe magaca kalena u aqaanay, waa laga yaaba. Sumarka meehaasaa la dhahaa, ayhobina ujeedin findig. Meeshaana marayna marka qaybtan findig. Marka firca, firca waxaa la dhahaa toothbrushka ama cadayga wax lagu cadsado ayaa maxaa la dhahaa
maxaa la dhahaa cadayga ama brushka, tooth brushka, firca la firca, firca waa caday, filin waa filin, filin. Fransa, Fransa waa wadanka Faransiiska, Fransa ay dhahaan Fransa, sidaan u qoran bikus ayga halka C ya English loo isticmaalo, ka si C ay u tahay. So Fransa waa Faransiiska. Football 2, football 2, football 2 waa ciyaartoy ama footballer, footballer ama ciyaartoyga ayaa waxaa la dhahaa football 2, waa qofkii footballer ama ciyaartoyda. Football waa ciyaartii, haddii chu-dan lagu daro qof ay noqonaysaa. So football 2 waa ciyaartoy. Garson, garson, garson waa qofka kabalyeeriga maqaayadaha cuntada gegeeya, dadka u gegeeya, ama Ingiriiska waiter la dhaho, kabalyeeriga la dhaho garson waa waitaga, ama English, ama Ingiriiska waitaga la dhaho. Af Soomaaligana aniga waxaan ku aqaanaa kabalyeeri aan u garanaa, af Soomaaliga lama u garanaa kabalyeeri. Marka kabalyeeri qofka fahmin af Soomaaligaas, waa waita qofka cuntada maqaayadda geeyo, wiilasha maqaayadda cuntada geeyaan ayaa la dhahaa garson. Goos, goos waa isha, goos, goos aa lagu dhawaaqan, goos, goos waa isha, isha, il, isha aan wax ku aragno oo isha caadiga ah ayaa goos la dhahaa, hi English la dhahaa. Guul, guul waa flowerka, waa flower, guul, flowerkana la dhahaa marka, flowerada weynka. Ina soo sawir aynu tusaaya sida u sii fahantiin flowerada, marka dhowr magac u isticmaalaa wayna sii kala duwan yihiin. Marka guul waa kuwana flowradana la dhahaa guul, guul aa lagu dhawaaqaa, waa kuwan flowrada wax lagu oo sharxaada loo isticmaalo, lakana nooc kastay leeyihiin. Flowrada oo noocaan ah ayaa la dhahaa guul. So guul waa flowradan, I hope ina fahanteen. Marka guzaal, guzaal, guzaal waa qurux, wax qurxun ama beautiful ama wax qurxun. Haddaan dhaho bubilgisyaar, waa bilgisyaar micnaha maxaa laga wadaa kombyuutarka. Bubilgisyaar guzaal waa qurxun, yaa bukis guzaal, bukis jog guzaal, gabadhan aad ay u qurxun tahay, she is very beautiful camal. Marka guzaal waxaa loo isticmaalaa wax qurxun, guri qurxun, gabar qurxun, qof qurxun, inta waa dhigi kartaa. So guzaal waa qurux. Hal, hal waa xaaladda ama situationka ama xaalad, xaalad Soomaaliga, xaaladda situationka aad ku jirtid ama xaaladda aad ku jirtid ayaa la dhahaa hal, hal waa lagu dhahaa hal. Hallo kana, hallo, hallo waa rooga guriga la dhigto ama carpetka oo rooga ah oo guriga la dhigta, maxaa la dhahaa oo qabaa markay jiraan oo kaleeto, rooga guriga la dhigto, guryaha la dhigto ayaa la dhahaa hala, hala, hala waa roog. Waana tusaaya dhibida roog af Soomaaligaas inuu dhiba laga yaabaa. Marka saacadaha inagu sii dheeraada marabna hadoti videoga aada u dheeraado. Marka roog waxaa laga wadaa kuwaana roogaga guryaha la dhigto, waa kuwan guriga dhexyaalaan, roogagaasaa la dhahaa hallo, hallo aa lagu dhawaaqaa hallo, hallo marka waa roog. Hanim, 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 hanim waa lady ama gabadh oo kaleeto. Waxaa dhihi kartaa Fatima hanim, minaa ma dhihi kartaa Fatima, qof weyn oo adiga ama qof oo macaalimada ama qof kaa sareysa ma dhihi kartid, heblaayo sida gabar ma dhihi kartid, gabdhaha yararka heblaayo la dhahaa. Marka ayaga hanim ay dhahaan waa xushmad oo kale erigan. Hanim waa lady ama xushmad. Hallo kan saan lagu dhawaaqaa hallo, hallo, hallo waa rog, hallo waa rog. Hanimna, hanim waa waa lady ama qof macnaha heblaaya hanim, shukri hanim, Fatima hanim, saasay ku dhawaaqaan ayaga. Ama hal qabo ama qof shaqaysa ha ahaato, marka hanim aa la dhahaa. Hastalik waa xanuun, hastalik, hastalik waa xanuun, hastalik waa xanuun. Hafuj, hafuj, hafuj waxaa la dhahaa karootada, karootada caadiga aan cuno oo karootka Ingiriiska la dhaho ama karootada af Soomaaliga oo cuntada lagu darso sideeda lagu cuno oo karootada ayaa la dhahaa hafuj. Hayaal, hayaal waa waxyaabo oo si qiyaali ah, hayaal micnaha maybe adoo had meesha gurigaa iska dhex fadhisa ku riyoonaysa ama niyadkaas oo galaysa adoo lacag leh
guri weyn dhistay, lacag waa jecelnaha, qofka lacag wuu jecel yahay. Adoo taajir ah, taajir ma tihid meeshaada fadhisa, ama adoo taajir ah wax imagination aad iska qiyaasanaysa, adoo taajir ah guri weyn la qurux badan, kaalista araga bawracad ku socdo, waxyaabahaas oo kaleeto, ama adoo wadan hebel jooga shaqaysanayo, baasboor wataa, waa buufs jecelnaha waa ogahay. Marka hayaal waxyaabahaas alla imaginationka, hemshire, hemshire waa kalkaaliye ama kalkaaliso naaska naarsinka ayaa la dhahaa hemshire. Hemshire, hemshire waa shireen af soomaaliga ayaa hemshire. Soo marka hemshire waa kalkaaliye, kalkaaliso. Hitch waa waxba, hitch, nothing in ingiliishka la dhahaa nothing ama waxba. Haddii lagu dhaho Naya Pearson, maxaa samaynaysaa? Oo kale hitch waa dhihi kartaa waxba, hitch waxba. Naya Pearson maxaa samaynaysaa? Hitch. Neo kuyursun, hitch. Waxba ma samaynayo kale. Marka hitch waa nothing ama waxba. Spanak, spanak waa geed, waa spinachka oo cagaarka ah, sida sukuumada kale ama koostadu ee la karsado oo macnaha oo cagaarka ah ayaa spanak la dhahaa. Spanak, spinachka, English spinach la dhahaa. Marka spanak ay dhahaa isgara, isgara waa cunto, isgara la dhaho. So isgara waa cunto oo let me show you. Marka waa cunto ama waana tusaaya cunto xoogaa qaabqaab kale loo sameeyo waaye. Marka let me show you. Iskara yamigaan dhahaa yamik. Hadaan yamiku dana waxyaaba kale na iisoo bixiyaa laga yaaba. So iskara yamik waa cuntooyinkan, cuntooyinkan qaabkan loo sameeyo oo la dubo, waa ku adbaalaa inta lagu titaxayo kaleeto, waa la dubayaa kan oo kaleeto. So waxyaabaha cuntooyinka qaabkan u sameysana isgaara aa la dhahaa isgaara, isgaara waxaubina fantin isgaara. Hakana qaabkan waa la dubayaa ama waa la shiilaha oo kaleeto. So marka waxaa la dhahaa isgaara, isgaara, isgaara. Marka ideal, ideal ayadana waa iska, waa wax oo macnaha perfection ama ideal English xitaa way tahay. Marka ideal ayadana dream way tahay, perfect way tahay, waxyaaba oo aad u fiican. Waxaas oo kale oo waxa oo perfect oo kale marka lagu dhaho aad u wanaagsan ideal aa lagu dhaho ideal. Inek, inek maxaa la dhahaa lo'da. Inek, inek waa lo' ama cow, waa saca ama lo'da ayaa inek la dhahaa. Ingiltere, ingiltere waa wadan, waa wadanka England ama la dhaho wadanka Ingiriiska ama England. Marka Ingiltere ay dhahaa Ingiltere. Insaan, insaan waa bini aadamka, human ama bini aadamka ayaa la dhahaa insaan. Insaan waa human, bini aadamka, bini aadamka human. Ispania, Ispania wadanka Ispania waa wadan, Ispania waa Spain, yeah, Spain, yes. So Ispania waa Spain ayaga, laakiin sidaasay u qoraan wadanka waa Spain. Hispania, ish waa shaqo, ish shaqo ama job. Italia waa wadanka Italia oo Talyaaniga ama Talyaaniga Italia. Japonia waa wadanka Japan, Japonia, Japan. Cheton, cheton waxaa la dhahaa lacagta birta ah, lacagta oo birta ah oo shilimaanta ah oo waraaqada aan ahayn ayaa jeton la dhahaa, jeton, jeton. Chilet, chilet, chilet waa sakinta, chilet waa sakin, chilet, chilet waa sakinta wax lagu xiiro ama garxiiraha sakinta. Kadin, kadin waa female ama haween, woman, female. Marka hadda oo waraaqad buuxinayso oo kale waxaa lagu dhahaa female or male. Marka female ama meel ama qofka dumarka ah, woman, dumar. Qofka dumarka waxaa la dhahaa kadin, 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 kadin waa qofka dumarka ah. Kafe, kafe maxaa la dhahaa maqaayadaha oo kafeega iibiya, qaxwada iyo kafeyada gada, maqaayadaasa kafe la dhahaa. Kafe gidiyor mataan dhaho kafeega, maqaayada kafeega u socdaa. Kafe waa meelaha cunto lagu iibiyo, shaaxa iyo xitaa quraacyada baa lagu iibiyo. Marka kafeega waa restaurantiga ama maqaayadda kafeega lagu iibiyo. Kafe, kafeegana waa kafeega caadiga la cabo ay kafe,
كافي و كافيجي أما قهوة أما كافيجا أما كوفي قب سيدا و تقانا كلاب بليك و جام ميلو و أد جام و أد لبوحو هيا و حالا دها كلاب بليك كلاب بليك كلم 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 و قلن كحلو قرو كلم كلم قلن ك قلب قلب و قلبيجا أما ودنها قلبيجا سمار قلبيجا قلب ودنها قلبيجا أبسط ويقانا مرك قلب مرك قلب قلب كبي كبي والباب ك كبي كبات دلو الباب كير كبي كبات دلو لاي كبات دي واحد كبي والباب ك كبي كبات مرك كبي والباب ك كبي كدي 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 ويا نورتا أما بسطة أما درمت دا أبسط ويقان بسط يا نور درمت أنا جاي نور عندها مركي عنور بس بسطة درمدة أما كات إنجليش كلا وا كدي كدي كان وا كدين كان وا كدي مركا سوغا دين مركا حوال سكتل قلو باقاي إن كدين أو قف قدو مركا إيه كدي دو سكسلوا تمر كدي وا إيه أي دا كدي كدي كيس وا قبر إركي غاويل أهاي داي كيس مركا وا قبر كيس كرا وا كرا دا كيس وا قبر كيس وا قبر كرا وكرادا كرا كيرو اما كرادا رنت انجلش كلها كشي وقف كشي قف اما بارسون بارسون انجلش كلها اما قف وكشي كتاب وبوك او تكس بوك هذا كان عشر كان كلي جاي وكلا اما كبحين جاي وكلاته هو دابا انا محل لها كتاب كان كلا انا محل لها دفتر كان كلا او اكسس كوا كان هاد دفتر او هاد دفتر مركه كان وكتاب كتاب كورتوك وا كرسي كورتوك وا كراستو او اسبونيا دا هو حتى كان غورغي يالو كل حال حب مركو يهاي كورتوك على دا كورتوك حال حب مركو فريستو او كورتوك وا كرسي دا اي كراست يركا او دو دو بانو هو عادي كا حبد حبد كسيدو كراست عادي او كلا ماها كراست عاقا او كراست قلد او كلا استعمال ماها كورتوك وا كرسي اسبونيا دا او حوغا بلاران سو كورتوك كرسي دا سالة دا كوري هلكان ايمان كوري وا ودنك كوريا كوري و كوريا كوري كوبيك كوبيك و اي كوبيك ايجا اما دوغا كوي كوي و تولو تولو ينكا مالها بادية و يولو مغالو ينكا هلا كوي كوي كوس كوس نوا شمبر كوس كوس و شمبر شمبر شمبرا هاد هادا ام كوتو كوتو و بوكس كا اما سنتوقا و على بها لغريتو و انجلسكو بوكس لدوه هيا محالة دها كتو كتو كتوب هاني كتوب هاني كتوب هاني و ميشا و لايبريغا حلوة اقلستو لايبريغا اما ميلا حلوة اقلستو مكا جامعة دا كيماتي سكولكا كيماتي ميلا بواك تيالان اتحامات كل غود يارستو و بواك تالتنا كا قادني ستابتكو و اتكو اقلستاني ساسو كتوب هاني و ميلا هاس و حقرس كلو على ما لايبرري انجلش كلو دو لايبرري اما كتب هاني كتب هاني على كو كتب هاني كتب هاني كتب هاني يا كتب هاني مركا لالي وفلاور سجن اوبح اما فلاور اوبح لالي ليمون ولينتا ليمون لينتا اما لينتنا ها اتم لينكا ليمون ولين لوكانتا لوكانتا ومقايد اما ريستورانت ريستورانت اما مقايد هل لها لوكانتا لوكانتا لطفاً لطفاً وفضلاً أما بليز مثلاً لو فضلاً بليز ولطفاً ماذا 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 وحالة ده دكان كا أما شوب كا دكان أيا ماذا لا ده ماذا مكس مكس كا مكس كا عادي وحلو جرا أما وحلو حيرو مكس كا أيا مكس لا ده ماذا ماذا وميس كا ماذا ماذا وميس كا ماذا ماذا وميسكا ميرديفان ميرديفان حالا ده جران جرادا ميرديفان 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 سو so, ميرديفان وجران جرادا مشكول مشكول حالا ده مشغول كمكا بيسي بيسي اما مشغول كا مشكول ومشغول كا عادي كا وقفك بيسي مكو يها بيسي مشغول مركا مشكول لا لا قدوا قا مشكول مترو مترو وباسكا أما بس كده الحيس كام بس كأو لراعو ما عاد بحيسها هذا متكل راع بس كوا وين كأ هيا لدها مترو
marka mise metro suurka sida inu tusan waa kanaa basaska noocaan oo kale taa la dhaha metro cuntadii aa dhex taagan meesheeda. Baabuurta weynka train oo soo bixiya metro bus. Marka tareemada maaha laakiin waa metroga waa weight baabuurta gobolada aadaan tareen oo weyn soo bixiya. Metro ama autobus oo kale tamaa autobus. Waana autobus iyo metro waana la dhaha. Marka metro waa baabuurada ku qoranta baabuurkaan oo kaleeto, waa baabuurada gobolada loo raaco ama dalxiiska lagu aado oo kaleeto, baabuurtaana metro la dhaha. Metro waa kuwaanaha, autobusna waa la dhaha, hadda waa kana metro ku qoranta oo kaleeto, saas oo kale baabuurtaana kala metro la dhaha. So waa isagoo like trainka tramfaya la dhaha, tramfaya. Trainka waa tramfaya. So metro iyo autobus waa isku mid. Autobus hore usoo qaadana haddana inta uu ku jira waa kana habo autobus. Autobus iyo metro waa same, waa bas. Basaska weynka la raaco. Kuwa magaalada ka dhex shaqeeya. Inta autobus aa loo adeegsadaa badanaa marka. Millet waa qaran. Millet waa nation ama qaran. Millet. Millet. Misaal. Misaal waa tusaale ama example ahaan. Misaal. Misaal. Misal, misal waa tusaale, example, for example, misal, or neg, tusaale, waa tusaale aldaha. Muhandis waa engineer. Muhandis, muhandis, engineer. Nar waa geed oo tufaaxa xoogaa ka waaweyn oo gedgeduda oo miraha la cuno, fruits ka mid ah, ayaa nar la dhaha, nar. Let me show you nar, geedkan aldaha, aniga hadda kohor maanaan arki jirin. Maybe Soomaaliya ma ku arkin ma yaalo. Lakin qodobka wadamada kale joogay arkin oo maleena. Nar. Nar geedkan aan dhaha oo miraha dhexda uga jiro gedgududka oo sidaan u eg. Waa tufaax uu ka yara weyn yahay. Geedkan aan nar la dhaha. Waa fruits nafaqa laga helaa soo marka fruitsko ka mid yahay. Markii dhexda laga dilaaciyana waa gedud miro dhigdhig camal oo malaysa kasoo baxayaan. Marka nar geedkaas aa la dhaha. Nar. Nigeria. Nigeria. Nigeria wadanka Nigeria sidaan oo kale Nigeria. Numra. Numra waa numbarka ama nambarada. Markii number, hadda English number oo words ama er ahaan loo qoro. Sida afturka oo kale, numra. Oda. Oda waa qol. Oda. Qol. Orman waa baadiyaha ama forestiga. Orman. Hotel waa hotelka. Hotel. Autobus waa baska caadiga la raaco. Orange waa arday. Orange. Chi waa arday, oretman macalin, oretman macalin, ordeg waxaa la dhahaa shimbiraha waaweynka oo boolboolada oo biyaha ku dabaashta, oo shimbiraha dabaashta oo xoogaa roroon oo boolboolada ama cagaweynta la dhaho, oo ayaa waxaa la dhahaa ordeg. Ordeg waa shimbirta biyaha ku dabaasha, meelaha biyaha iyo badda iyo waxyaabahaas meelahaas laga helaa lagaha ay joogtaa, marka ordega la dhahaa. Bucketna waa bucketka oo waxyaabaha alaabta lagu bucket garay, sida haddii cunto lagu bucket garay, haddii dhar taa meelka hadii oo kale u sameysanayso lagu bucket garay, ii bucket garay kuna bucket wax sal dhaha oo bucketka caadiga. Bara waa lacag. Bara. Bara waa lacag. Barados. Barados. Marka barados waa jaakadaha oo kootka ama jaakadaha dhadheer oo la xirto qaboobaha ama labiska loo xirto ayaa kootka, oo kootka ingiriiska dhaha ayaa maxaa la dhahaa bardos. Bardoso. Bardoso. Sorry, bardoso. Kuwaasaa la dhahaa. Bardoso waa kootka majaakadaha. Bak waxaa la dhahaa meelaha oo meelaha ilmaha lagu dheelsiiyo oo meelaha la fariista leh, baabuurta lagu baakinto, la fariisto, lagu nasto, oo ilmahana ku ciyaaraan oo meelaha la fariista ayaa la dhahaa bak. Batates. Batates. Batates waa jibsiga. Jibsi, barado, qabas loo yaqaano jibsiga ayaa iyo baradada labada batates aa la dhahaa. Batates. Batates.
ingiriiska bataatis ladhaha ama jibsi kan la dubabaysa dhanaya. Marka kan waa ayaga dhan la isku dhaa bataatis, waa jibs, jibsiga iska qaado barado jibs. Penchere, penchere waa dariishada ama window daaqada guriga dariishada. Maxaa la dhahaa penchere? Patrol, patrol waa batroolka caadiga. Petrol. Piano, piano waa kitaarada la garaaco markii la heesaayo ama muusika laga tumto, oo kitaarada yarta korobka la surto la qaadan karo, midaas maxaa la dhahaa piano. Police waa booliiska, police. Portakal waa linta, limbumbeelada oo la miirto ama la cuno, la fiiqdo ayosiyada ah ama la miirto, oo limbumbeelada la dhaho linta waaweynta ah ayaa maxaa la dhahaa portakal, portakal. Bostaji waa ninka boostada jooga, bostaji ninka boostada waraqadaha geygeeya xaafada, oo boosta waa boostada caadigeed markii jidan lagu daro waxay noqonaysaa qof. Marka bostaji waa ninka boostada. Radio, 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 radio waa radia, radio, radia ama rekoor ama radia la dhegeysto ayaa la dhahaa radio. Resim, resim waa sawirka, resim sawir, picture. Roll waa door, door ama roll, Englishka roll ile kama qamis ama air. Marka yaan roll waa door, door muhiim oo kale qofkan waxaan ka qaatay waa door kaadiya oo kale tamaqo sidaa sida salaga wada. Marka roll waa sida in roman, roman waa novelka ama shibugaga oo sheekooyinka la akhrista ah ayaa roman la dhahaa. Russia, Russia waa wadanka rashka ama ruushka, Russia ay qoran. Saat, saat waa saacada, saat waa saacada. Salaad ilaa wali waxaan ku jirnaa isimkii magaceeda ku jirnaa. Such waa timo, such waa timo. Saluun, saluun waa fadhiga, such waa timo. Rabbina ujeeda hoosa u dhigo. Such waa timo, saluun waa saluunka. Sandaliye waa kursi, sandaliye kursiga caadiga oo keliga ah oo labada lugood bisqa waa lagu fadhiisto ama kuwa qadada ama kuwa caagaga ama kuwa meelaha yaala caadiga, kursigaas sandaliye la dhahaa. Simple waa calaamad, calaamad wax cadeynaysa oo kale, calaamad, calaamadaha sida hadda sawiraan diyaarka oo meelaha oo markii qadka isticmaalaysa oo qofka u diriso waxyaabaas simples la dhahaa. Sida hadda calanka oo kale xidiga dhexda uga taalo waa simbolkiisa calanka oo lagu yaqaano. Marka simbol waa calaamad. Seexaadna waa safar, seexaad, safar, jaani, dalxiis socotid, haddii aad qof soo booqanayso magaalo kale u socotid waa sidaa seexaad. Sira, sira waa laynka markii dadka ay faylsan yihiin oo kaleeto, wax qab oo laymiyo 1 2 3 ladhaha isdaba socdaan oo kaleeto ayaa sira la dhahaa ama line Englishka la dhahaa. Silgi waa tirtiraha, marka qalinka si qaldan wax ugu qorto waxyaabaa lagu tirtiro maxaa la dhahaa silgi, silgi ama raba Englishka la dhahaa silgi. Sukak waa wado, sukak, sukak, sukak wadada, sukak wado ama street. Suru waa su'aal, suru question, su'aal. Surun tan waa surun neecna lagu dara, surun waa dhibaato ama problem a sakanti. Surun turkiga sakanti waa dhahaa surun waa dhahaa. Marka surun waa problem ama dhib. Sosluk waa dictionary, sosluk, sosluk waa lagu dhahaa sosluk. Suuriya wadanka Suuriya ama wadanka Suuriya ama Siriya qofka sida u taqaana. Marka Suuriya dhan Suuriya. Sharkici, sharkici waa heesay, sharkici waa heesay. Sharkici, sharkici waa heesay. Shemsiya waa dalada ama oo roobka laga qaato, qorax roob halka qaado. Marka dalada umbrella ama dalada maxaa la dhahaa shemsiya, shemsiya. Shishe waa dalada biyaha laga cabo, caagada, caagadaha biyaha laga cabo oo yarka shishe la dhahaa, shishe. Tahta waa sabuurad, tahta, tahta waa sabuurad. Tafuk waa dooro, tafuk, doorada ama chickenka, chicken, dooro ayaa la dhahaa tafuk. Telefoon waa telefoonka caadiga, telefoon. Timis waa nadiif, bu ef tamis hadaan dhaho, bushe tamis. Guri waa nadiif, waxaana waa nadiif. Marka elbise tamis, dharka waa nadiif. Soo marka tamis kuwaasaa la dhahaa. Top waa banooniga ama kubadda la ciyaaro oo banooniga markii goolka la tagaayo lagu ciyaaro kubadda ama boolka ayaa la dhahaa top. Turist, turist waa dalxiise ama dalxiisyaal ama dalxiis. Turist, turist, turist.
English waa tourism. Tourist waa argixiso. Tourism waa of English. Marka tourist waa dalxiise ama dalxiise ama dalxiis. Turkiya wadanka Turkiga. Turkiga sidaan u qoranta Turkiga markay tahay wadanka Turkiga markiisa waa sidaan. Turkiya. Turkiya aanan Turkiya. Turkiya. Uçak waa diyaarad. Uçak. Uçurtma waa aabateyda. Bala ilmaha inta waxyaaba ku sameeyaan xariga dheer ku xiran hawada u haatiyaan oo aabateyda ladhaho gadaal wax kale dheer uga sii xiraan af soomaaligeeda intaasan sidaa u garanaa marka oo jodma waa aabateyda baasha yarta ilmaha ku ciyaaraan xarkaha iyo qoryaha intay kusoo sameeyaan oo kaleeto wax dabada uga sii xiraan oo kale ay hawada u haatiyaan ladhaha uzum waa canabka canabka la cuno minaha carabka miraha oo canabka oo la cuno oo fruitska waxaan dhahaa uzum Fagon waa dhalada flowerka la dhexdhigto flowerka marka aad soo gadatid oo kaleeto dhalooyin loogu talagalay ay qabaan oo leeyihiin oo dhex gelinaysa dabada u gelinaysa dan qaybtiis horena banaay ka taala qaybta tamra u gelinaysa marka fagon la u dhaho fagon waa sala dhaha fazana ayagana waa isku mid marka waxayna kala duwan midba midda biyaha la dhexdhigo marka latmi أنجلينا صورة هان عندك تصايا أو بقول فمي Fagon waa kuwana daa Fagon sorry kuwana Fagon oo daha Fagon baala yararka ayaa Fagon oo daha oo baawurta lagu sameeyo ama baawurta la geliyo waxyaabaan oo daha Fagon sidaa gaariyaasha waxyaabaa loo isticmaalo kuwanaha marka Fagon waa kuwanaha sorry ubax ma ahayn faso ku qalday faso faso ayaa waxay tahay dhalada oo flowerka la dhex gashto dhalooyinkan oo flowerada la gashto oo sidaan u eg ayaa waxaa kana ayadoo flower ku dhex jiro markuwa dhalooyinkan flowerada la gashto waxaa la dhahaa faso marka fagon waa gaariyaasha ama bahalaha birooyinkaas oo yarka inta soo gaariyaasha loo isticmaalo faso waa flowerka midka la dhex gashto ubaxyada yabaanji waa ajnabi yabaanji ajnabi ama foreigner foreignerka qofka ama wixii ajnabi ahaa la dhahaa yabaanji yamekna waa cunto yamek yamek cunto yeniyel waa new yearka ama sanadka cusub yeniyel sanad cusub yildis waa xidiga yildis xidig yusuk waa farantiga la gashto la xirto ama kuwa aroos ahaadaan ama kuwa kaleeto ama daabuc rabahaad waa yusuk saytin waa saytuunka saytin surava waa geedka oo geriga la dhaho xayawaanka geriga la dhaho qoorta aadka u dheer qaba oo qoorta dheer leh oo jirava la dhaha ingliska jirava ingliska jirava la dhaha marka jaf aa ladhahaa strafada waa ku tag marka raacsiinaya marka jafka ama geedka qoorta dheer leh oo xayawaanka animaliska ayaa ladhahaa surava marka isimku waa dhameynay ama magacyadi waan dhameynay waxaan baranaynaa hadda ficilkii oo wax sameynay marka ficilka oo kaleeto ma badna waa afartan xabo marka itmek waa meg ama samayn oo kale samayn waxaa sameynaysa marka qofkan ficil horta ayaga fiilaarka waa ficilka ama waxay sameeya hadda cuntaa karinaya waa socdaa waa imaanaa waa bax imaa subaxas la dhahaa soo marka itmeg waa meg ama samayn gaal meg imaansho kam camal kam waa imaansho kaleeto waa gaal meg gurishmeg waa kulan gurishmeg kulan olmak noqosho olma hadda doctor olmak ben doctor ol mag stiro ma harwa ina dhaqtar noqdo marka jumla galna insha Allah sa u fahanti marka magtan marna wala qaata marna wala gareeba marka masala harwa ina dhaho doctor
doktor olmak istiyorum. Doktor olmak istiyorum. Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar. Doktor olmak istiyorum. Inaan dhakhtar noqdaan rabaa. Waxa kale idmeegta isticmaalaya haddana. Ama gaalka oo kaleeto tii oo saan ahayd gaalmeeg. Gaalmeeg markay tahay markaa dhuti gaalka meegtan way xareysaa. Waxa kalena waxaa dhihi karaa bengeliyuro. Ben geliyorum. Aniga waa imaanaya. Geliyorum waa dhihi karaa. Geliyorum bis xitaa waan dhihi karaa. Waa imaanaya. Geliyorum waa sax. Ben aniga. Geliyorum waa imaanaya. Aniga waa imaanaya. Iyo waa imaanaya. Waa isku meeshii. So ben geliyorum. Marka meegta way ka baxaysaa. Waxaan qaatay gaal bis. Qaybtan. Gaal kale aan qaatay. Marka meegta markaa isticmaalaysa. Haddaad stiurum aad isticmaali. Waa waxaan rabaa inaan sameeyo camal. Doctor Olmark Stiurum. Doctor Olmark. Waxaan rabaa dhakhtar inaan noqdo. Soo noqoshadii waa olmaagtan masala itmeg oo kaleeto kii ahaa aan gelinayna itmeg aan jumlo ka dhigayna itmeg marka waa samayn oo kaleeto waxaa sameynay sidoo kale waxaan dhigi karaa fakir insaanla dadka oo waxaa ladhaha faqiirinta ah fakir waa dadka faqiirinta yaardim itmeg stiurum ama yaardim idiurum waa dhihi kartaa xitaa sidaan dhihi kartaa labadaba idiurum inaan caawiyaan rabaa waxaan caawinayaa fakir insan laro yaardim idiurum waxaan caawinayaa dadka oo faqiir insaan larkaa ama dadka oo faqiirinta sidaana waa dhihi kartaa faqiir insaan laro yaardim marka waa caawin yaardim itmeg stiurum sidaana waa dhihi kartaa waa kusoo noqon kartaa labadaas waa isticmaali kartaa marka intaan bay noqon kartaa marka jumla markaa gelinaysa saa loo isticmaalo marka waa ficil isaga waa ficilka oo wax sameynaya ama ficil sameeyaha ahay soo fakir insaan laro yaardim idiurum waxaan caawiyaa ama caawinaya dadka oo faqiirinta fakir insaan laro meeshaanda waxaan geliyay maxaan lahaa ciida sore marka fakir insaan laro yaardim itmeg stiurum waxaan rabaa inaan caawiyo dadka oo faqiirinta ah marka intaas baa dhihi kartaa marka itmeg haday raacdo oo meegtan ay raacayso oo ismeegtan stiurum inaa ku dartaa qasaba marka haddii kale idiurum waa dhihi kartaa marka meeshaana waa gaari doonaa insha allah waxay meeshaan t ahayd waxaa da-da ka dhiga markii oo idiurum waxyaabaas oo lagu daraa marka ay ka harayso dee ay isku bedeleysa marka insha allah ayadana waa qaadan doonaa maana gaarin mar inaan ku wareeriyo soo marka aan waxayna ku laabano marka waa intaa itmeg gaalmeeg gurushmeeg ha gurushmeega ilaa gurushmeeg waa kulan masala hadda ayadan jumlaa noo gelina insha allah soo gureen gurushmeeg gurushmeeg oo kale aan rabaa inaan jumla geliyo waxaan dhihi karaa adiga inaan ku arkaan rabaa inaan kula kulmaan rabaa siniin leh gurushmeeg marka siniin la gurushmeeg stiurum waxaan rabaa inaan adiga kula kulmo siniin la gurushmeeg stiurum marka i hope inaa ujeedin siniin le adiga siniin le gurushmeeg stiurum inaan kula kulmaan rabaa inaan ku arkaan rabaa its okay marka gurushmeeg saa noqoneysaa
marka waa ku wanaa jumladii waa wada keliyaayo ka dhan si aa inta kuga adkaanina u fahantiin insha allah ay hoobina fahanteen. Marka intaan marka int ficilka intaan ahay waa wixii wax sameynaya ficil sameeyaha ahay. Waxaa imaanaynaa kalib ifeedalar. Kalib ifeedalar waa expressionist ama waxyaaba oo marka laisku qabto noqonaya micno yeelanayo kale. Afedersinis waa excuse me ama iga raali noqo. Excuse me iga raali noqo afedersinis inaa meesha martaa rabtaa qofaa rabtaa inaa la hadashid oo kale afedersinis ama excuse me iga raali noqo. Oo kaleeto afiyad olson caafimaad kucun qofaa cunto u keentay marka xadhii rabtaa ama maqaayada u keentay aada joogtaa ama qof guriga kusoo booqday wuxuu dhan waa mahadsantaa cuntada ii samaysay ama cuntada ii keentay ama asagoo ku dhihinba afiyad olson adeysaa. Hadduu ku dhaho cuntada u kumahadsantaane caafimaad kucun labadaba cidaan u adeegsadaa marka afiyad olson caafimaad kucun. Bol chancellor waa nasiib wacan. Bol chancellor good lucky ama good lucky oo kale. Paul Chancellor. Jog yasha waa micnaha marka qofka uu hindhiso kale qof kula jooga hindhiso yarxama kala meeshan ka dhahno yarxama kala meeshan ka dhahayso jog yasha ay dhahan ayaka jog yasha. Gejmish olsun waa Allah ku caafiyo qof xanuunsana soo booqatay qof saaxiibkaa kusoo waca waa xanuunsan oo kale ama talaa sideeta waa xanuunsan qofi madaxa laiga haya ama qofi waxba ay kadhuma xataa qof markuu lacag ka dhunto oo kale ama wax ama qof ka dhintaan oo kale soora qof marka dhintaa bashimisaal ay dhahaan laakiin marka qofka hadduu lacag ka dhunto ama wax ka qaldama hadduu ku faxite ama wax ka qaldamaan oo kale gishmish oo sida iska dhahaan marka qof soo booqata xanuunsan waa loo adeegsadaa ama qof saaxiibkaa xanuunsan oo ku dhawaan jirnaa ama waa xanuunsan oo kale gejmish olson adeysa allah ku caafiyo waa gejmish olson allah ku caafiyo. Gurushurus waa amraa qof kale tegeshan gurushurus macsalaamo baibai is aragti dambe marka gurushurus waa see you later camal is aragna see you gurushmeegusure marka ta marka waa see you later is aragti dambe gurushurusna arag dambe camal marka ma qof kale tegeshan gurushurus waa sidikasin gurushmeegusure aad dhahad gurushurus waa kurii karaa gurushurus markaa dhahad gurushmeegusurena waa dhihi kartaa marka waa labadu waa same. Soo gulagula waa qofka asagana markaa kala tegeysan baibai gulagule waa dhihi kartaa gule. Gunaidin waa subax wanaagsan ama good morning oo kaleeto good morning meesha lagu dhaho gunaidin. Hosh bulduk waa dhawa oo kale qofka muxuu ku dhahay hosh gaaldi markaa soo gashay labadan marka waa isla socdaan waa micnaha waxaa loo adeegsadaa qof aa dukaanka ugu soo galo ama guriga soo dhawow adeysa meelaha ganacsiga aada ugu adeegsadaan guriga marka qofka imaadan waa dhah soo dhawow marka soo dhawow hosh gaaldin soo dhawow maxaa dhahaysa adigana hosh bulduk waan dhawahay marka hosh gaaldin marka lagu dhaho ayaa loo isticmaalaa jawaabteeda hosh bulduk. Hoshakal waa macsalaam ama baiba qof maa kale tegis ma qofka ataga hoshakal uu kuli karaa markuu safar aada ahita hoshakal waa la isdhahaa marka hoshakal macsalaam baibai marka qofka uu gulagula ku dhaho hoshakal aa dhihi kartaa hoshakal marka ku dhahane gulegule waa dhihi kartaa gulegule hoshakal baibai lutfan fadlan ama please lutfen waa fadlan please ama fadlan lutfen usur dilirin sorry kanaan ka booday merhaba waa merhaba salaam assalaamu calaykum hi hello waa isku mid soo marka merhaba ay dhahaan ayag meesha hi ama assalaamu calaykum way dhahaan salaam way dhahaan merhabana waa dhahaan merhaba usur dilirin iga raali noqo qofa aa qalad ka gashay oo kaleeto ama qofa kaa xanaaqsan oo kaleeto marka qof kaa xanaaqsan oo kale waxay dhahaysaa usur dilirin igaraali noqo qof markuu ku dhaho kale waa maadsan tahay tashakuladirin saur marka qof ku dhaho kale waa maadsan tahay intaa xusumisa oo kaleeto ama waxsid
waxaasa rija idrim adam mudan meesha rija idrim mar qofka tashakkular hadduu ku dhaho rija idrim hadduu ku dhaho tashakkur idrim rija idrim intasaleysa saul hadduu ku dhaho rija idrim marka waa mahadsan tahay ayay jawaab u tahay rija idrim adam mudan rija idrim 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 rija idrim soo rija idrim tamam waa okay ama haye waxaas qabaa lagu dhaho kaleeto tamam adeysa waa haye tamam fariiba tamam ina wax oo dhammaystirnay tamam malaynayso marka tamam hayka waa okay ama haye tebriklar tebriklar waa qof mar wax fiican sameeyey ama qalin jabiyo ama jaamacad dhameeyo ama cunug kusoo biiro ama guursado qof marka loo hambalyeenaay tebriklar tebriklar waa congratulation hambalyo congratulation hambalyo tebriklar tebriklar adeysa tebriklar tebriklar usgunum sorry I'm sorry am waa ka xumahay I'm sorry usgunum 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 waa usgunum so usgunum waa ka xumahay sorry waa ka xumarka inshaallah waa dhameynay sorry saacadana 1 hour aan qaadanay marka isimlar ka waa barnay ficilkana waa barnay oo ficil sameeyaha waa socdaa waa imaanaa waa qabanaa waa is arkeenaa wixii samayn tahay kalib ifeedalar oo ahay expressions ama ereye marka lasku qabto macno samaynaya ayagana waa kuwa saxa inshaallah cashirkaana rabaa iyadana next time cashirkan bisa jabtirkan ka dhimaninaa aan dhammaystir hadtaamka inagu yar maku dari kari waqtiga batay kumaasintiin daawashadiina fadla haddana ku cusubtaa subscribe saar janaalka like comment hadana joogta like comment wixii talay tusaale hoosi kusoo qara wixii su-aale inshaallah buugaan qofka u baahan pdf uu leeyahay inshaallah sina way soo qori karaa hoos commenti uu reebi karaa qofka u baahan asagoo pdf usoo diraa inshaallah si uu internetka kusoo baxsado buugaana abir aldhaha abir waa bugkooda af turkiga istanbul abir aldhaha istanbul magacis buga aldhaha waana abir buga koowaad ee luuqada turkiga marka aada umaadsantii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.